kusoo dhawaada warka habeenimo aan sidoo media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gombel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaada ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah rais wasaari hore ee dalka xasan cali qeyre oo ahna musharax xilka madaxtinimada dalka ayaa awood aan caadi ahayn kusoo bandhigay magaalada muqdisho qeyre oo olala nooc cusub ahay oo u dhaweynaysa guushiisa doorashada ka bilaabay magaalada muqdisho isla markaasina musharaxiinta qaarkood ayaa la fajacay naqshadani cusub uu soo bandhigay ra-iisul wasaari hore ee soomaaliya mudane xasan cali qeyre haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya 2021ka ayaa bilaabay xeelad cusub oo uu kaga guuleysan karo dhiggiisa musharaxiinta doorashada soo socota isla markaasina naqshad cusub soo bandhigay master khayr ayaa sameeyay xarun olole oo lagu karkarinayo damaca uu musharaxa ka leeyahay doorashada soo socota ee la filayo inay dalka ka dhacdo taas oo ka adag tii 2016kii waxaana ku loolamaya rag badan oo miisaan ku leh siyaasadda dalka sidoo kale musharax madaxweyne xasan cali qeyre ayaa sheegay inuu soo hor fadhiisan doono dadka si ay su-aalo uga weydiiyaan damiciisa siyaasadeed iyo waxa uu kaga duwanaan karo musharaxiinta asaagiisa ahi musharax xasan cali qeyre ayaa muqdisho ka hirgeliyay studio si toos ay u baahin doono wararka iyo warbixinada musharaxa si la isugu xiro musharax xasan cali qeyre iyo shacabka soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay caalamka ka joogaan waa markii ugu horreysa taariikhda musharax u tartamaya xilka madaxweynaha soomaaliya xaruntiisa ololaha laga hirgeliyo studio noocan oo kale isla markaasina wariye caan ah ayaa soo tabinaya wariyaha iminkaad u jeedaan ee ah wariye nadaara ayaa si toosa u sheegay in halkani loogu tabin doono wararka isla markaasina su-aalo la weydiin doono ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya haddana ah musharax madaxweyne xasan cali qeyre ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin ka dhisan dhaqaalo iyo nidaam olole intaba isla markaasina waxaa lagu tirinayaa siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada soo socoto maadaama uu yahay ninkani nin aftahan ah isla markaasina shacabka soomaaliyeed ama kasoo qaybgalayaasha istuudiyahaasi oo si toosa ugu jawaabi karo si kastaba ha ahaatee caalamka ayaa la arki jiray madaxweynayaasha u tartamaya inay meelo goobo studio ay furtaan isla markaasina looga shaqaynayo ololihiisa hase ahaatee waa markii ugu horreysa taariikhda musharax soomaaliyeed oo furta qayb loogu talagalay ololihiisa gaarka isla markaasina studio u ahay oo si life u soo gali doono isla markaasina shacabka soomaaliyeed ka soo qaybgali doonaan su-aalana lagu weydiin doono dhinaca kale james suwam oo dalka qatar kala hadlaya soomaaliya xilli uu jiro guux weyn oo culus ergeyga gaarka ah ee xoghayaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador james suwam oo saacadihii u dambeeyey ku sugnaa dalka qatar ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi james suwam ayaa kulan muhiim ahay la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi sheikh maxamed bin cabdiraxmaan bin jasmiin althani kaas oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda soomaaliya kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xiriirka qaramada midoobay iyo qatar iyadoo lagu soo hadal qaaday marxaladda kala guurka dalkeenna iyo doorashada ku soo wajahan oo maalmihii u dambeeyey muran xooggan ka jiray maadaama dowladda qatar ay qayb weyn ka tahay dowladda qatar ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka soomaaliya iyada oo la rumaysan yahay inay galaan gal xoog leh ku leedahay filla soomaaliya taas oo meesha ka saaraysa xiriirka dowlado kale oo carbeed kulankaasi ayaa imaanaya iyada oo uu soo baxayo guux aan si dhab ahi loo ogeyn oo la xiriira in dowladda qatar ay gacan xooggan ka geysanayso soo laabashada madaxweynaha haatan talada haya madaxweyne farmaajo oo wajahaya loolan adag si kastaba james suwam ayaa inta uu ku sugan yahay dalka qatar kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi iyada oo shalay la gaarsiiyey dacwad ka dhan ahay madaxda ugu sarreysa dalka soomaaliya dhinaca kale cumar finish oo dhagax dhigay waddo muhiim ahi oo isku xirta laba degmo oo muhiim ahi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta dhagax dhigay waddada jaalle siyaad oo xiriirisa isgoyska korontada iyo xoosh ee dhex marta degmooyinka wadajir iyo dharkiinley taas oo dhirarkeedu yahay ilaa 4 kilomitir waddada oo ka mid ahay waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada muqdisho ayaa sii marta meelo ay ka mid yihiin suuqa weyn ee wadajir macmacaanka dabakaayada madow nuur adduunyo iyo saldhigga booliiska galbeed cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kula dardaarmay shacabka degmooyinka wadajir iyo dharkiinley inay ka qayb qaataan dhismaha waddada oo aan helin dayactir 30 sano ee lasoo dhaafay
حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وهنجبي مدحوينه فرماجي فهد ياسين شرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ورك سو ساري دورشده لا ربا ان لغو قبطه مغالده حمر اسلام مركاسنه شيغي دورشا ان رالي كا اهين اني سن حمر كدعينين بلن ايان ايدين قاديا ايو رئيس كويري سياسي عانكا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او نفط او كان في الصومالي ايا كو هنجبي ان دورشا اي سن رالي كا اهين ان لغو قبن دونين مغالده مقدسه سيده او هادلكا او دغاي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ايا شيغي اني مدحوينها كا امين سن يهين lunsan oo cida uu shaqeynayo aan aqoonin sababtoo ah waxa uu sheegay in hoggaanka nabad sugidda uu wato howlaha doorashooyinka oo idil annaga dareen ayaa leenahay dan ayaan ka leenahay hoggaaminta dalka Soomaaliyeed oo inaan doorashada ka qayb galnaa rabnaa madaxweynaha waxaan leenahay kalsooni ha isgeliyo dhihimaynu dadka la soo xulay guddiyada doorashada waa ajaanib laakiin waa dad dhinac ku xisaabsan ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo waraysi c t v ga universal t v waxa uu sheegay musharaxa in nabad sugidda ay ku fiicneed inay xisbi furato oo tartanka doorashada ka qayb gasho maadaama doorashadii dhammeed ee dalka ay u afduuban tahay sida uu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame fahad yaasin ayuu asigana dhulka ku jiiday madaxweyne farmaajo waqtiga asiga ayuu ku socdaa oo laba bilood ayaa u harsan waxaa leeyahay ha iska lumin wiilka nabad sugidda ku joogo yuusan waqtiga ka lumin doorasho aanan raali ka ahayn lagu qaban maayo muqdisho taas ayaan ballan qaadaya ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah musharax labakunkoyilwaatanka waa inaan ku qanacnaa doorashada siyaasiyiinta ayaan nahay deegaanka ayaan ka soo jeednaa waa u tartamaynaa inaan xukunnaa rabnaa budlaan iyo jubbaland waa ku saxsan yihiin inay waxaan diidaan kuwa yeelayna waa qaldan yihiin ayuu hadalkiisa ku sii daray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee waraysigaani oo haaf hore laga soo deeyey ayaa lasoo dhammaystiri doonaa islamarkaasina waxaa macquul ah siyaasiyiinta kale ee aad u waaweyn inay ka soo hadlaan qaabka madaxweyne farmaajo wax u wado waxaana macquul ahay haddii ay doorashada sidaa ku dhacdo in gebi ahaanba mucaaradka ay diidaan isla markaasina madaxweyne farmaaji fahad yaasin damacooda uu horseedo dagaal sokeeye ee dalka ka dhaca dhinaca kale muddexileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee hirshabeelle oo lagu heshiiyey in la kordhiyo baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa shalay loo qaybiyey nuqul ka mid ahay dastuurka hirshabeelle oo la rabo in wax ka beddel lagu sameeyo maalmaha soo socdo qodobadani ayaa mid ka mid ahi tilmaamaya in la kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka lana gaarsiiyo ilaa shan sano taas oo ka dhigan muddo hal sano ahi oo dheeraad ahay oo ay ku darsanayaan madaxtooyada iyo baarlamaanka wararka ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in arrintan ay gadaal ka riixaysa madaxtooyada islamarkaasina qorshahan soo bilowday sanadkii hore balse laga cabsaday in lagu eedeeyo raadinta muddo kororsi xildhibaan cali ciid oo ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay tahay soo jeedin ka timid guddiga dastuurka ee baarlamaanka islamarkaasina la ogeysiiyey madaxweynaha sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in arrintani ay soo bilaabatay sanadkii hore balse laga mashquulay haddana haddii ay baarlamaanka isku raacaan la kordhin doono muddo xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee hirshabeelle sababta ayaa lagu sheegay in la doonayo in la kala weeciyo doorashada guud ee Soomaaliya iyo midda hirshabeelle oo isku waqti ahay arrintani ayaa durba abuurtay hadal hayn badan oo ah gudaha deegaanada hirshabeelle dhinaca kale guddoomiye cusub oo loo magacaabay degmada yaaqshid xilkina laga wareejiyey guddoomiyihii ugu da'da weynaa degmooyinka magaalada muqdisho guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada yaaqshid muuse geese jimcaale iyada oo mid cusub loo magacaabay wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiye cumar finish ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maamulka degmada yaaqshid ee gobolka banaadir loo magacaabay maxamed cabdulaahi cariif degmada yaaqshid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka banaadir ee ugu xilka qaadista badan waxaana saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay soo martay guddoomiyeyaal fara badan waxaana isla maanta xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee degmada yaaqshid dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka banaadir xilli lagu guda jiro waqti kala guur ahay oo dalka uu galayo xaalad doorasho